abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaam alaykum. Salaam alaykum. Waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.